hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madowbe ayaa waxa uu ku qaabilay guddi ka socota ehelada sheekh mukhtar rabo cali abu mansuur oo ah mid ku jira gacanta dowladda islamarkaana u xidhan dhowrkiisana ee lasoo dhaafay guddidani ayaa waxa ay gudoomiyaha u soo gudbiyeen cabashadag oo ay ka qabaan reerka uu ka dhashay sheekh mukhtar rabo cali abu mansuur sheexinaashihiisa waxaana ay sheegeen in markii hore xaadhigiisa loo maray haba sharciga waafaqsanayn sidoo kale guddida ayaa waxa ay tilmaameen in muddada aadka u dheer ee sheekh mukhtar rabo uu xabsiga ku jiro inuusan helin nolol wanaagsan waxaana ay tilmaameen in markii lasoo qabanayay uu ahaa muwaadin soomaaliyeed oo u tartamaya inuu hogaamiyo dowlad goboleed gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu isaguna sheegay in ehelka sheekh mukhtar rob uu ay la wadaageen walaaca dhankooda ay qabaan islamarkaana waxa ay codsadeen in xorriyadiisa dib loo siiyo sheekh aadan madoobe ayaa waxa uu tilmaamay in dadaal adag ay ku bixinayaan sidii bannaanka uu imaan lahaa sheekh mukhtar rob uu cali abu mansuur waxayna si weyn isugu soo hadal qaadeen qaabkii lagaga soo qabtay magaalada baydhabo iyo sidoo kale halka uu hadda xamar kaga xidhan yahay iyo dhibaatooyinka uu la kulmayo lama oga xilliga dhabta ah ee lasoo dayn doono sheekh mukhtar rob uu cali balse muddooyinkan ugu dambeeya ololaha soo celinta ama soo daynta sheekh mukhtar ayaa qabsaday baraha ay ku xidhaan bulshadu iyadoo dadku qaar siyaabo kala duwan ay arrintani u micnaynayaan idaar usmaagane wararkalaantabka soomaaliga ah ee c b a t v magaalada muqdisho